xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa abaaray 11kii duhurnimo ee maanta ka bilowday dhageysiga dacwadda xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka kuwaas oo horey loogu soo joodiyay eedeymo culus iyo waliba wax isdabamarin. maxkamadda ayaa dhageysanaysa dacwadda 10 ruux oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka isla markaana ku eedeysan arrimo la xiriira musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, waxaana dadkaasi ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Xaashi Cali. sidoo kale dadka maanta maxkamadda ka soo hormuuqday ee dhageysiga dacwadooda ay ka socoto xarunta maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka mid ah agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Maxamuud Maxamed Buule iyo xubno kale oo ka tirsan howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka kuwaas oo dhammaantood xeer ilaalinta qaranku ay ku soo eedeysay inay ku lug leeyihiin musuqmaasuqa lacago loogu talagalay ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka coronavirus. lacagta la musuqmaasuqay ee loogu talagalay in looga hortago cudurka COVID-19 waxaa dowladda Soomaaliya ugu deeqay hay'ado caalami ah, balse xeer ilaalinta iyo hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in lacagahaasi si aan sharci ahayn loo musuqmaasuqay.